الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن كهدل دونا 10 كيني لبعض سل او كمي ده آنتو فسيولوجيكا شابتر 2. شابتر كينا كان لبعض وحن كهدل دونا ان شاء الله سل بان كهدل دونا سل. وحن حوايا كغسو هاد اللي امو حوي هاي 10 كيني هوري شابتر 1 كيو كغسو هاد اللي سل. وحن سو شاقنين وي هاي اسي smallest of structural and functional unit of living things بروب قوي يرمو قالهان يشاق اهانبا ee nooluhu ka samaysan yahay baan ku soo sheegnay. Sidoo kale waxaan soo sheegnay selku inuu yahay walax nool oo waxa weeye faction ama shaqooyin kala duwan qabata. Shaqooyinka ay qabanayso waxaa ka mid ah growth based ama koritaan, metabolism based ama waxa weeye burburin based ama sidoo kale reproduction based ama taran. Casharkan marka maanta waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa selka kaga hadli doonaa. A cell waa maxay marka? Cell is the basic living structure and functional unit of the body. Cellka waxaa la yiraahdaa is the basic living structure. Nooluhu qolubka ugu yar oo muuqaal ahaan u ka samaysan yahay functional iyo shaqo ahaan u ka samaysan yahay waxa loo yaqaan cell baa la yiraahdaa. Cellka marka la baranayo ama barashada cellka la rabo in cellka la barto cilmi faahfaahsan laga baranayo waxa loo yaqaan cytology. For example, erga cyto baa la yiraahdaa cell. Saito waa medical terminology oo erey caafimaad erey bixin caafimaad wey. Cell waa isla naqaanay laakiin saito waa medical terminology oo erey isticmaala. Saito means cell. Marka loojina waa suffix oo maxay noqotay study. Cytology is study of cell. Waa barashada cellka. Cytology baa la yiri is a branch of science. Waa qayb ka mid ah sayniska concerned with study kaasoo khusaya in la barto of a cell unug. The theory explain our. Waxyaabaha theory-ga oo selka maxaa ka mid ah selka tiyoriga laga hayo ama waxa weeye iska cilmi tiyori ah. All living organisms are composed of cell and cell product. Dhammaan nooleyaasha oo dhan jirkoodu wuxuu ka samaysan yahay cell unug and cell product iyo cell wax ka soo baxay. B. Cell is the basic unit of structure and functional of living organism. Cellku waa qolka ugu yar muuqaal ahaan iyo shaqo ahaan baa ka samaysan yahay noolo. All cells comes from the fission of the existing cell. Dhammaan nooleyaasha jirkoodu waa selkoodu wuxuu ka yimaadaa pre-existing cell, cell hore u jiray. Nooleyaasha waxa weeye wuxuu kasoo bilowdaa noloshooda pre-existing cell, cell hore u jiray oo wixii nabi aadan kasoo ku soo abtirsada pre-existing cell bay kasoo bilaabanayaan. Oo isagoo kasoo bilaabanaya waxaa soo sheegnay sperm iyo egg inay jiraan. Oo spermtan ay soo deynayaan waxay femaleku, sperm-ta ay soo deynayaan meelku, egg-tan ay soo deynayaan femaleku. Marka waa pre-existing, labaduba waa cell jira oo nool wey. Marka all cells, dhammaan celiyasha ama unugyada oo dhammi comes from waxay ka yimaadaan the deficient qaybsanka of pre-existing cells, cells horu jiray. D. An organism as a whole can be understood through the collective activities and interaction of its cell. Dhammaan nooleyaasha oo dhan baa la yiri activity-gooda ama shaqooyin ka dhex soconaya jirkooda waxay ka dhex socotaa cellka ka dhex socotaa. To know more about the cell, si aan u ogaano xog badan oo unugyada ku saleysan, we can define the cell. Cellki waxaan u kala qaybinaynaa into 4 basic parts, 4 qaybood baan kala qaybinaynaa. Si marka cellki aan ugu ogaano cilmi xoogaa inta ka badan ugu ogaano ama cilmi faahfaahsan, waa inaan cellka u kala qaybinaa baa la yiri 4 basic parts, 4 qaybood. Afarta qaybood selka loo kala qaybinaya marka maxay yihiin? Plasma membrane, cytoplasm, organelles iyo inclusion. Plasma membrane waxa la yiraahdaa haarka sare unugga, cytoplasmka waxa la yiraahdaa ubucda unugga, organelleska waxa la yiraahdaa xubnaha gudaha ugu jira unugga. Inclusionkuna waxa weeye qaybta unugga wax loogu kaydinayo. Plasma membrane-ku baa la yiri marka it is the outer lining, waa lakabka ugu sarreeya, limiting the membrane separating the cell internal part from external cellular material and external environment. Qaybta waa qayb muhiima baa la yiri, waa lakabka ugu sarreeya, waxay kala ilaalisaa qaybta xubnaha gudaha ku jira iyo waxyaabaha environmental kaga imaanaya deegaanka. Qaybta kala ilaalinaysa wey waxaa loo yaqaanaa cell membrane oo dahaarka sare. Qaybta cytoplasmka oo wucda la yiraahdaa, cytoplasm is the substance that surrounds organelle, waa wax ku wareegsan ama xub xab weeye qaybta dareeraha weeye
qayb dareere ah ku wareegsan way organized ku xubnaha oo dhan. Anisolocator waxaan laga helaa inta badan between the inta u dhaxaysa the nucleus and plasma membrane. Dhaarkii sare unuga plasma membrane-ka ahaa iyo nucleus-ka oo buuda bay badanaa inkastoo u dhaxay meel kasta oo ka jirta macni. Meel kasta oo gidaarka waxa weeye dhaarka unuga iyo nucleus-ka waxaa laga helaa biyaha xabka. Biyaha xabka marka dareeraha ah waxay ka ilaalinayaan unugyada inay sameeyaan shrinkage, inay dhaarin oo isku waxa weeye qallalin bay ka ilaalinaysaa. Marka qaybta biyaha ee xabka unugyadu dhex dabaalanayaan waxaa loo yaqaan cytoplasm. Organelles marka maxay yihiin? Organelles waxay leedahay xubnaha gudaha ugu jira unug. These are permanent structure with characteristics morphology that are high specialized in specific cellular activity. Organelleskan waxa la yiraahdaa permanent structure oo xubnaha gudaha ugu jira with characteristics morphology kuwaas oo nool ah. Oo nool morphology dhaqdhaqaaq bay sameeyaan. And high specialized in specific cellular activity. Waa kuwa mas'uul ka ah shaqada unugu qabanayo. Inclusion ku they are a secretion and storage product of cell. Waa qaybaha selka ama unuga wax soo daaya oo dheecaanada kala soo daaya and storage product waa qaybta selka wax kaydsado. Extra cellular material are also referred to the matrix. We are substances external to the cell surface. Xubnaha wixii gudaha kaga imaanaya selka oo dareere ah oo kale dibadda u soo saaraan wixii unugu u baahan yahay way u kaydiyaan. Marka selkii waxa loo kala qaybiyay maxay? Afarta qaybood: plasma membrane, cytoplasm, organelles, iyo inclusion. Sawirkan wuxuu ka hadlayaa ama si aad u jeedaan waa cell wey. Selkii waxa laga soo qaatay qaybo kala duwan oo ka mid ah, laakiin waxa ka soo qaadanayna afarta qaybood oo maxay ahaayeen selka loo kala qaybinayaa.